السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدن أيال كنتي هبون داو ديال إدل هانتين با ملك استوى تكسو غانتين وعاد كسو دواتان برنامجكا مان اللي إيه ور إيو وانو برنامجكا سيو سيطو سوق بحا تلفزيون كالاباد إير تي دي وعانا كسو قادنا همنا هدينا عوركي ورقيسي دا يو سيطو كلا قيبتي كلا إيه قرمضا بالمركو ريو حانكو هنالينا قيبتو ريسيرين عا وركي إيو ورباهنتا iyo wargeysada dunidu waxay qoreen warbaahinta dalka Faransiiska hadii aan ku horeyno waxa si ballaaran ay uga hadashay aguusha u soo hoyatay xisbiga uu madaxa ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe oo ku guuleystay doorashooyinkii dhinaca baarlamaanka ee laga qaban qaabiyay dalka Japan doorashooyinkaasi ayaa waxa ay ahaayeen mid waqtigoodii laga soo hormariyay oo ku baaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe bishii September ee aan soo dhaafnay ayaa waxa taasi ahayd mid u dalbay ra'iisul wasaaraha dalkaasi balse maalintii shalay toole ayaa shacabiga dalkaasi Japan waxay u dareereen goobaha codbixinta sidii ay u cudbiban lahaayeen gaar ahaan doorashooyinkaasi baarlamaaniga ahaa ee ka dhacay shalay dalkaasi Japan Shinzo Abe xisbiga uu madaxa ka yahay ayaa waxa lagu soo warramayaa inay ku guuleysteen doorashadaasi ayna heleen aqlabiyad buuxda kuraasta baarlamaanka dalkaasi Japan uu leeyahay iyadoo lagu soo warramayo in 310 kursi oo baarlamaanka dalkaasi ay heleen xisbiga uu madaxa ka yahay Shinzo Abe ra'iisul wasaaraha dalkaasi Japan waxaana lagu soo warramayaa in doorashadaasi ay ahayd mid si aad ah isku hayeen isaga iyo xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalkaasi Japan balse Abe waxa uu helay in aqlabiyad buuxda uu ka helo baarlamaanka dalkaasi Japan waxaana amuuraha lagu soo qaaday intii ay socotay doorashadaasi qayb weyn ka ahaa xurgufta ba'an ee u dhaxaynays dowladda kuurada waqooyi iyo sidoo kale dalkaasi Japan iyadoo Shinzo Abe uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin daandaansiga baleerka oo ku tilmaamay inay wado xukuumadda Pyongyang ee hoggaamiya Kim Jong-unka ka arrimaya dalkaasi kuurada waqooyi waxaana uu ku ballan qaaday Shinzo Abe in tallaabo xoogan dalka Japan uu ka qaadi doono sidii loogu wajihi lahaa ama looga hortagi lahaa daandaansigaasi xukuumadda Pyongyang hadalladaasi waxay ahaayeen kuwa uu marar fara badan ku dhawaaqay xilligii uu ku jiray ololaha doorasho ee shalay ka dhacay madaxtinintale ka dhacay dalkaasi ee Japan Shinzo Abe 2012 ayaa waxa uu dalkaasi hoggaanka u qabtay waxaana lagu soo warramayaa in hadda doorashadan kadib uu sii hayn doono hoggaanka dalkaasi ilaa iyo 2021. wakaaladda Sputnik ee dalka Ruushanka ka soo baxda ee wax ku qorta afka Faransiiskuna waxa ay ka hadashay in koonfurta dalka Afghanistan lagu khaarijiyey 4 nin oo ka mid ah jihaadiyiinta ka dagaalamta dalka Afghanistan waxaana lagu soo warramayaa inay ka tirsanaayeen ururka Daacish gaar ahaan qaybaha hadda cusub ee ka dilaacay dalkaasi Afghanistan gaar ahaan berigiisa gobolka lagu magacaabo Nangarhar ee dalkaasi Afghanistan waxaana wakaaladani afka Ruushanka ku waranta ay sheegaysaa iyadoo soo xiganaysa wakaaladda lagu magacaabo Karama Press oo iyadu ka hawlgasha dalkaasi Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in duqeymo kala duwan oo Mareykanku ay geysteen gaar ahaan la bartilmaameeyay saldhiga kala duwan ay leeyihiin maleeshiyadaasi Daacish lagu magacaabo ee ka dilacday dalkaasi Afghanistan kuwaas oo lagu soo warramayo in maalmihii aanu soo dhaafnay dalkaasi Afghanistan ay geysteen weerar kala duwan oo lagu soo warramay in dadka badan 20 qof ay ku dhinteen tan iyo maalintii Arbacadii weerar gacis oo ka dhacay dalkaasi Afghanistan balse wararka maanta ka soo baxaya wakaaladani aan soo xiganay ayaa waxa ay tahay mid ay ka soo xigteen ila warade ka yimid gudaha dalkaasi Afghanistan oo sheegaya in Daacish hadda ay si aad ugu tarabateen dalkaasi Afghanistan iyadoo ururka Taalibaanka halkaasi ka dagaalamaya ay horey u sheegeen in marnaba taageero ayna siinayn maleeshiyadaasi Daacish oo ay ka dhan yihiin Daacish oo dalka Suuriya laga ceyrsaday ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in si aad ah ay ugu tarabataan dalkaasi Afghanistan wararka dhinaca bariga dhexe haddaan imanana wakaaladda Anadolu ee wararka u fadhiisa dalka Turkigu waxa ay ka hadashay in kulan ay yeesheen guddiga xiriirka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Ciraaq waa guddiga iskaashiga cusub ee yeelanayaan dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Ciraaq ayaa waxaa shalay si rasmi ah looga dhaqaajiyey magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi boqortooyada Sacuudiga kulan ay iskugu yimaadeen boqorka dalkaasi Sacuudiga boqor Salmaan bin Cabdulcaziis al Sacuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Xaydar al Cabaadi oo markii ugu horreeyay tan iyo markii loo doortay hoggaanka dalkaasi Ciraaq 2014 booqasho uga baxay dalkaasi Sacuudiga gaar ahaan magaalada Riyaad waxaa kale oo kulankaasi ka qayb qaatay Rex Tillerson
مدح الدبلوماسية دا الدولة دمران كواهنا لغو سوقاضي سيدي لوم الملها إسكاش استراتيجية وعصب وكو أدن حقا إسكاش قد قالها يقنع سيقا إيو دشاقين تا يلانيان دولة الرياض يستوك للدولة بغداد إدالك عسي عراق كولان كان أي واحد لوجر حادية مرفرة بدن إذا وكالدة وركة إدالك السعودية إسباع الشيكتي إن كولان كاسودة عجوي أدو بلارن بقر سعود بقر كدالك السعودية بقر سلمان أي واحد وكو باقي إن حكومة دالك السعودية أي لبجباري تاجر داو في دينس حكومة دالك العراق بغداد سيد لوجر تجي لها كوحاها كلا دون أرجع سو إسامي دالك العراق تن إيه مركي ودعيم وقامي هو دالك العراق wararka bariga dhexe uu hadii aan ku sii socono wargeyska La Presse ka soo baxa dalka Faransiisku waxa uu ka hadlay in goobo fara badan oo ururka si Daesh ee dowlad islaamiga gacanta ugu jiray oo dalka Suuriya oo laga soo saaray shidaalka laga ceyrsaday imika ururka Daesh waana wararka maanta inooga imanaya dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan kooxaha kala duwan ee hubaysan ee kurdiyiinta iyo sunniga dalkaasi Ciiraaq ay kala wareegeen goobo ballaaran oo oo laga soo saaray shidaalka dalkaasi Suuriya oo horey ay uga arriminayeen maleeshiyinta ururka Daesh ee dalkaasi Suuriya ka dagaalanta deegaanka Deir Azor ee dalkaasi ayaa waxa lagu soo warramaya saliga ballaaran ee shidaalka ee lagu magacaabo Al Umar oo ahayd mid Daesh halkaasi ay gacanta ku haysay 2014 ka dambeeyay hadda ay la wareegeen ciidamada kurdiyiinta ee sunniga ee dalkaasi Suuriya ee iyagu taageerada ka hela xukuumadda dalkaasi Mareykanka waxana lagu soo warramaya in deegaanka magaalada Madyan ay ku taalo goobtaasi shidaal ee aadka u ballaaneyd 2014 wixii ka horreeyay ayaa saligaasi ballaaran xagga shidaalka waxaa lagu soo warramayaa inay soo saaraysay in ka badan 9000 oo baaril sanadkii gaar ahaan maalinta hayraada 9000 oo baaril maalintii oo si aad gacanta ugu hayeen xukuumadda dalkaasi Suuriya balse kooxda Daesh ayaa waxay la wareegeen 2014 waxaana maanta lagu soo warramayaa inay gacanta u gashay kooxaha kurdiyiinta ee sunniga ee dalkaasi Suuriya ka dagaalamba ee ka eriyay magaaladaasi Raqqa maleeshiyinta ururka Daesh wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah wargeyska Limood qaybta uu kaga waramo Afrikada waxa uu ka hadlay in magaalada Maiduguri ee ku taala dalka Nigeria ay xarun u noqotay qarax iyo weeraro iyada oo 3 weerar oo isxiga halkaasi ay ka dhaceen dad fara badan ay ku dhinteen dad kalena ay ku dhaawacmeen waa waqooyiga dalka Nigeria waana magaalada Maiduguri oo ah xarunta gobolka Borno ee gobolada waqooyiga bari ee dalkaasi Nigeria ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xalay toole ay ku dhinteen 13 qof oo ku noolaa magaaladaasi Maiduguri ee dalkaasi Nigeria kadib markii 3 haween ah oo isku soo xiray walxaha qaraxa ay goobo kala duwan qaraxay geysteen magaaladaasi Maiduguri ee dalkaasi Nigeria saasina maanta waxaa ku warramaya ila warado kala duwan oo ka yimanaya dalkaasi Nigeria iyo magaalada Maiduguri oo sheegay in dad fara badan ay ku dhaawacmeen goobaha kala duwan ee qaraxadaasi ay geysteen haweenkaasi walxaha qaraxa isku xiray ee xalay warar kala duwan ka furiyay dalkaasi Nigeria iyo magaaladaasi Maiduguri ee xarunta gobolka Borno waxaana lagu soo warramayaa in xukuumadda dalkaasi Nigeria warardaasi kala duwan ee xalay ka dhacay dalka Nigeria ay dusha ka saartay ururka Boko Haram ee ka dagaalama dalkaasi Nigeria tan iyo 2008 ururka Boko Haram ayaa waxaa kale oo dalkaasi ay geysteen warar kala duwan tan iyo markii halkaasi ay ka dilaaceen gaar ahaan magaalada Maiduguri ee gobolkaasi Borno waxaana lagu soo warramayaa in hadda ururka Boko Haram ay qudha ka jareen tira ahaan 2000 oo qof 2000 oo qof shacabiga dalkaasi Nigeria iyadoo lagu soo warramayo dad ka badan 2 milyan oo qof oo dalka Nigeria ay ka barakaceen fallaagadaasi Boko Haram ee ka dagaalanta dalkaasi Nigeria gaar ahaan gobolada waqooyi bari intaas haddaan uga imano wararka dhinaca siyaasadda iyo dhacdooyinka barnaamijkeenii wariyo waano oon qaybtii dhinaca siyaasadda iyo dhacdooyinka ka imanay waxaan imanaynaa xubinta dhinaca sportka amba ciyaaraha qaybtaan soo qaadanaynana waa ciyaarihii La Ligaha ee dalka Isbaaniya ciyaarihii kale ee reer Yurub Nasirow Mustafa waa guud ahaan saxaafadaha maanta ka warramaya xagga sportiga iyo kubadda cagta L'Equipe waa wargeys ka soo baxay dalka Faransiiska isagu waxa uu ka hadlay kulankii klaasikaha Ligue 1 ka dalka Faransiiska waxa la dhex maray kooxda Paris iyo kooxda Marseille ee dalka Faransiiska barbarac 2 gool iyo 2 gool ayay ku kala tageen labadaas kooxood ee dalka Faransiiska xalay ku wada ciyaaray garoonka Velodrome ee ku yaala magaalada Marseille waa ay leedahay kooxda kubadda cagta ee magaaladaasi Marseille dhinaca kale dalka Ingiriiska oo leh xaneena ciyaar xiiso badan ayaa waxay dhaceen horyaalka ballaaran ee dalkaasi Ingiriiska shalay galay dambe kooxda Tottenham oo garoonka ku ciyaarta Wembley ayaa waxay martigelisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska
ciyaartaasi waxay ku dhamaatay 4 gool iyo 1 guusha waxay raaday kooxda Tottenham ee dalkaasi Ingiriiska iyadoo Harry Kane uu dhaliyay 2 gool oo kamid ah goolasha guusha ee kooxdaasi Tottenham ee dalkaasi Ingiriiska. Xagga dalka Isbaanna, kooxda Real Madrid ayaa waxaa xalay toole si aad uga adkaatay kooxda Ibar ee dalkaasi Isbaanta ciyaaraha kala duwan ee horyaalka La Ligaha dalka Isbaan, waxaana kooxdaasi Real Madrid 3 gool iyo Ibar ay ka adkaatay kooxdaasi Ibar iyadoo goolasha guusha ay dhaliyeen ciyaartoyaasha kale ah Ramos iyo sidoo kale ciyaartoyga Asensio iyo Marcelo 3 gool oo 3 ciyaartoyaa dhaliyeen ayaa waxa ay ku adkaatay kooxdaasi Real Madrid dalkaasi Isbaan oo qaatay 3 dhibcood kulankaasi ay la dheeshay kooxda Ibar ee dalkaasi Isbaanta oo ku ciyaartay garaanka Santiago Bernabeu oo ay leedahay kooxda Real Madrid dalkaasi Isbaan. Ugu dambeyna waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Barca marka la isku dayayso inay la soo wareegto ciyaartoyga Coutinho ee kooxda Liverpool u dheela ee dalka Brazil, ciyaartoygaasi ayaa muddooyin ka dambe waxaa wajahaya guuldarrooyin kala duwan oo soo food saaray kooxdaasi Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska. Mundo Deportivo, wargeys ka soo baxay magaalada Barcelona, ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi Barcelona ay kula jawaantahay bisha Jovi ee nagu soo aadan in mar kale dalab ay hageyso ciyaartoygaasi Coutinho sidii ay ula soo wareegi lahayd sanadka cusub ee 2018. Coutinho ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay wali kooxda Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska, taas oo madax ka yahay tababare Jurgen Klopp. Intaas haddaan uga imanno qaybtaasi kale ee dhinaca isboorka iyo ciyaaraha, waxaan maraynaa wararka ugu dambeeyay ee degmada hay warbaahinta dalkan dunidu aan jaarkana wixii qoreen. Warbaahin badan oo qaaradda Afrika waxay ka hadlaysaa in haweeneyda u fadhida qaramada midoobay dalka Mareykanka Nikki Haley ay sheegtay in dhammaadka bishan Oktoobar ay booqasho ku soo gaalaabixinayso waddamo ka mid ah qaaradda Afrika oo dalka South Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ethiopia ay ka mid yihiin. Saasina maanta waxay tahay warbixino kala duwan oo ay ku warameen warbaahinta dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramay Nikki Haley oo ah haweeneyda u qaabilsan dalkaasi Mareykanka arrimaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo sidoo kale qaramada midoobay in booqasho kala duwan ay ku mari doonto dalkaasi. Uu saaxiibkay uu sheegay Ethiopia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga oo Congo iyo sidoo kale dalkaasi Sudan, waxaana booqashadan ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ay ku marta haweeneydaasi madaxa ka ah arrimaha Mareykanka ee qaramada midoobay, iyadoo horey u sheegtay in dalka Sudan ay u gaari doonto sidii ay ula xiriiri lahayd xukuumadda dalkaasi, gaar ahaana amuuraha ku aadan xagga ammaanka ay kala xadun lahayd xukuumadda dalka Sudan. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa marar fara badan haweeneydaasi ay kaga warantay xaalka uu taagan yahay dalkaasi Sudan, dalkaasoo muddo dheer hadda tan iyo wixii ka dambeeyey 2013 ku jira colaad ba'an oo u dhexeynaysa mucaaradka dalkaasi oo hubeysan iyo xukuumadda madaxweyne ee Salva Kiir. Nikki Haley sidoo kale waxay sheegtay in magaalada Addis ee xarunta dalka Ethiopia ay kula kulmi doonto mas-uuliyiinta qaaradda Afrika, gaar ahaana mas-uuliyiinta midowga Afrika, oo ay kala xaajoon doonto arrimo fara badan oo ku aadan iskaashiga Mareykanka sidoo kale qaaradda Afrika sidii loo xoojin lahaa, dardarna loo gelin lahaa. Warbaahinta ka hadasha dalka Yemen waxay sheegeen in 5 weerar oo isiga ay ka dhaceen maalmihii aan soo dhaafnay dalkaasi Yemen. Deegaanka lagu magacaabo Mudiica oo iyadu ah gobolka Abyan ee dalkaasi Yemen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in niman hubaysan ah hagaajisay aragciso oo loola bartilmaameedsaday saliga ay leeyihiin ciidamada daacadda oo xukuumadda dalkaasi Yemen madaxweyne Cabdurab Mansuur Al-Ahadi, waxaa lagu soo waramayaa halkaasi inay ku dhinteen dad gaariga 3 askari oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Yemen. Waxaa kale oo halkaasi ku dhinteen 5 kale oo ahayd niman hubaysnaa oo weerar ku soo qaaday salig military oo ay leeyihiin ciidanka dalkaasi Yemen oo ku yaala gobolka Abyan ee ah gobolada bartamaha ee dalkaasi Yemen. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in maleeshiyada soo qaaday weerarkaasi ay ka tirsan yihiin ururka Al-Qaacida ee ka dagaalama dalka Yemen, oo si aad ugu tiro badan buuraleyda uu leeyahay gobolkaasi Abyan ee bartamaha dalka Yemen. Dalka Yemenna xaalku weli uu ka sii daran yahay, iyadoo maalmihii aanu soo dhaafnay hay-adaha qaramada midoobay ay sheegayeen in cudurkii kolooraha ee dalkaasi Yemen weli si ba'an uu hayo shacabka tiro fara badan oo dalkaasi Yemenna. Xukuumaduna waxay weli dagaal fool ka fool aad u qaran ay kula jirtaa kooxaha mucaaradka ee xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dalkaasi Yemen.
qodobka wararka Soomaaliya hadaan soo qaadano wakaaladda Soona ee wararka oo fidisa dalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka ambabaxay garoonka Aden Cadde ee caasimadda Muqdisho wuxuuna gaaray magaalada dalka Uganda waxa madaxweyne Farmaajo uu kula qaatay dalka Uganda madaxweynaha DGC ee dalka Uganda Yoweri Museveni waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira iskaashiga Soomaaliya iyo Uganda sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu madaxweyne Museveni uga mahadceshay taageerada hagar la'aaneed ee Uganda ay la garab joogto Soomaaliya iyadoo Uganda ay ka mid tahay wadamada ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya ee AMISOM gees kale waxa warbaahintu ay ka hadashay in mas-uuliyiin fara badan ay la socdeen madaxweynaha oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Yuusuf Grada intaas haddaan uga imano wararka dhinaca degmada amba qaybtii u horeysay ee barnaamijka ee dhinaca wararka iyo wargeysada waxaa iminka nimanayna xubinta kale ee barnaamijkana alaaba ku lamaanaysiino waana qaybta dhinaca qormada wariye Naasir Cumar ayaa noo haya qormada maanta Naasir qormadu maxay ku saabsan tahay mar kale Mustafa qormada maanta aan soo qaadanay ayaa waxa ay ka hadlaysaa akadeemiga military ee heerka sare ee ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda Djibouti ee ku yaala gobolka Carta akadeemigaasi ayaa waxa uu yahay fikir madaxweynaha jamhuuriyadda ka yimiday oo loogu talagalay in lagu barbaariyo saraakiisha military ee ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Djibouti akadeemigaasi hadda difaacyo kala duwan oo saraakiil ah ayaa ka soo baxday bal warbixin ballaaran oo ka warramaysa akadeemiga gobolka Carta ee military la socod wanaagsan daawadayaa barnaamijka maanta ee war iyo waano waxaan kaga warramaynaa dugsiga akadeemiga Amya ee ku yaala gobolka Carta waxaa dugsiga military ee Amya uu yahay mid tababaro lagu siiyo dhalinta jaamiciinta reer Djibouti ee noqonaysa saraakiisha waxaana lagu aasaasay dugsiga Amya dhegelay madaxtooyo soo baxday sanadkii 2007 waxaana dugsigani Amya uu howlgalay sanadkii 2010 waxaana dugsigani ka soo baxa saraakiisha ciidamada militariga ee qalabka sida iyo kuwa ilaalada jamhuuriga iyo shandaarmariga waxaana dugsigani Amya uu yahay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelli ahna madaxa sare ee ciidamada dalka sidii looga marsami lahaa tababaradii awal loogu baxayay dhinaca dibadda waxaana wax ka bara dugsigani Amya macalimiin reer Djibouti oo takhasus ah iyo sidoo kale oo khubaro iyagu ku talac tagay cilmiga militariga oo ka socda dalka Faransiiska iyo dalka Marok oo aan saaxiibnahay waxaana sanad kaste ka soo baxa dugsigani saraakiil reer Djibouti haddaba sanadkan 2017 waxaa dugsigani akadeemiga ee Amya ka soo baxay 30 ka mid ah saraakiisha reer Djibouti iyada oo 30kaasi mid ka mid ah ay tahay gabadh waxaana munaasabada lagu qaybiyay golomada ee qanijabista iyo ku goobjoog u ahaa mas-uuliyiin sare oo reer Djibouti oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga mudane Cali Xasan Bahdoon waxaa sidoo kale u joogay madaxa akadeemiga Amya Colonel Maxamed Cali Obsiye wadaba isku geeyo dugsiga Amya ayaa isagu qayb ka ah horumarka dhinaca ciidamada ee jamhuuriyadda Djibouti waa tahay waa qaybtaasi aan kaga warramaynay dugsigaasi Amya Naasirow oo baalmiyaha soo dhaafnayna ay ka dhacday qalijabin la siiyey iyaku saraakiishii halkaasi ka qalijabisay Mustafa guud ahaan dugsigani saaxiibada qormada ku arkaynay waxa uu yahay mid ka jawaabaya rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah dalkeenna in lagu barbaariyo saraakiisha ciidamada dalka inay ka soo baxaan akadeemigaasi ballaaran ee military gobolkaasi Carta oo tan iyo markii la aasaasay difaacyo kala duwan halkaas ay ka soo baxeen khadka telefoonka hadda waxaa si toos ah ugu jira Colonel Maxamed Cali oo isagoo madax ka ah akadeemiga military gobolkaasi Carta Maxamed Cali ma Colonel ku soo dhow barnaamijka wariye waanu Halo Halo Maxamed Cali habeen wanaagsan Colonelka ciidanka akadeemiga military gobolkaasi Carta ma dowday Halo waan ku maqlaasi wanaagsan Haa
محمد علي واحد هايتل كويره مغلي ولا علي واكم ناصر با ناصر وي كوسو دو برنامج كوري وارو حبيب وناكسن حبيب وناكسن ولا واحد نغه ورانتا غود اهان برور بخي غود نغه سي اكاديميغا ميلتاري عيدانكا سراكيش لوغو تلا غلين كاسو بخان غوبلكاسي عرتان waxaa weeye fikir ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda maanta akaadimigu halkee ayuu maraya maanta walaalow akaadimigu wuxuu maraya meel fiican oo san waxa weeyaan sanadkii 10aad waxa uu marka laga bilaabo waqtigi uu shaqo galay oo inta uu saraakiil maareeyay toobare waxa weeyay 460 askari ayaa saraakiil ba ka baxday ilaa maanta todobiye la tankii u dambeeyay ee imika sawirka laga qaaday khamiiskii dhaweeyd marka lagu darnaa waxay noqonayaan 478 hay waatay waasifi aba ku maqalnaa kolonel maxamed cali obsiye ha marka fikir adiga arabka ku dhuftee toba sano koor waxa uu dhahdaan afka qalaad lagu yiraahdaan ifoohan qasaysaa qasikiya baxtiya seza fikir ku waa runta oo waxa lahaa madaxweynaha dalkeena Mustafa Ismaaciil Cumar Geelle oo markii uu aasaasay jaamacad military ee jaamacadii caadiga ahayd ee shicibka iyo tiimadsiinka in loo raaciyo jaamacad military fikirkaas isaga uu ka soo baxay Soomaaliduna waxa ay tiraahdaa daayir gacantii suubiyaha kaga dhargay saraakiishii aan toobarka u direen jirnay dibadda si looga marsan karo baahina way jirtay mar isla markaas oo soo biiraysay baahidaasina waxay ahayd tii daafaca dalkeena waxa ku soo biirtay tii in aan nabadda gobolka ka qayb galno oo ciidamo waa ugtiina waa kuwa Soomaaliya naga jooga ciidamada la dirayaana dee ciidan kastaaba wuxuu u baahan yahay in saraakiil xukunta saraakiil ku xigeen iyo askari waa saddex shay oo is haysta sidaas darteed baa akaadimiga loo aasaasay ahayd maantana hadba baahidu inta ay tahay ayaan anagu halkan ciidanka in aan qaadi karnana dee dhabarkay una qaadi karo waa tahay kolonel maxamed cali obsiye adigoo ah madax adigoo ah madaxa akaadimiga aamiya 10 sano ayuu jiraa akaadimiga aamiya haddaba maxaa imika qorshaha idinku jira sidii loo sii xoojin lahaa akaadimigaasi aamiya dhinaca tayada iyo aqoonta waxa weeye horta imika halkan waxa anagu aan sameynaa wax leedahay leyli sargaal waxay ka dhigan tahay marka ciidanka uu soo galo ninka doonaya inuu sargaal qaado horta xul baan u sameynaa marka horeysa waa la xulaa intii la soo xulay baa leyli sargaalka loo sameeyaa kabacdi baadi baahidaas sidee haddii ay intaa ka sii biirto mooyaane hadday ka biiri weydo ayaantii carabka uu ku dhuftay ministerka defaanska ee yimid ee galoomada u yimid maaragta qoladii u dambeysay ka baxaysay jaamacadda markaas carabka uu ku dhuftay haddii ay baahidu intaa ka sii biirtana de leyli sargaalka baa lagu wadi haddii ay heerka ka sarreeya ee maaragtay in loo eego loo eego meel ay ku xil dheeraadaan haddii ay fatri noqotay haddii artiri noqotay waxyaala caynkaasa marka waa specialist biirin kara ayuu carabka ku dhuftay taasna waa wax la dirsayo oo imka dib loogu jiro applicationka wax afkalaad lagu yaraad weeye ayaa ku xilga heerka ku xiraa waa ka weeye waa taa run ahaan aad iyo aad baad umaadsan tahay kolonel maxamed cali obsiye oo ah madaxa akaadimiga aamiya ee military ee Djibouti ee ku yaala carto oo warbixin ballaaran naga siiyey sidoo kalena ka hadlay qorshaha akaadimigaasi aamiya Mustafa hadda waa noo sheegay akaadimigaasi tan iyo markii la aasaasay 10 sano laga soo wareegay 460 askari oo saraakiil ayaa ka soo baxday 720kii ee u dambeysay ee khamiistii aan soo dhaafray soo baxday ayaa intaas dheer oo isku soo beereysan guud ahaan hadda akaadimigani sidoo sheegay waa jaamacad military oo lagu talagalay in lagu barbaariyo laguna kor loogu qaado awoodda ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Djibouti dowladda maanta ku nool lahayn dal walba oo ku yaala waxa uu iska leeyahay akaadimi military oo isagu ku xeel dheer in uu tababar ka siiyo
iyo saraakiisha ciidamada qalabka ee dal walba oo adduunka ku yaala. Edo taasi laga dhaqaaqay 2007 madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu dhaqaajiyay qorshahaasi ah in akadeemiga military ee gobolkaasi carto uu noqdo goobta loogu talagalay inay ka soo baxaan saraakiisha military ee ciidamada qalabka ee jamhuuriyadda Djibouti. Fikirkii hadda waxa ka soo wareegay 10 sano qormadan waxay ka hadlaysay 10 sano akadeemigaasi military waxa uu ka jawaabay baahida hadda halka baahida loo aasaasay akadeemigaasi military ee gobolkaasi carta. Waxaan aanu ku leenahay hambalyo mas'uuliyiinta akadeemiga military ee gobolkaasi carta. Intaas baa guud ahaan ugu dambeysay barnaamijkii war iyo waano. Waxaan markaas u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta had iyo jeer inagala qayb qaata habsami u bixida barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono maalinta berri nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.